ragga qiimaha badan ee soo buuxiyey hoolkan quruxda badan, madaxda dowladda ka socota, xisbiyada, dhammaan dhalinyarada halkan soo qayb gashay bahda saxaafadda, waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan u malaynayaa markaan ka hadlo qodobka loo yimi meesha oo aan ka fahmay hordhicii dhalinyaradii soo abaabushay badbaado. Horta waxaa mahad iskale ilaahay subxaana wa tacaala inagu kulmiyey inaynu halka iskugu nimaadno, inoo ogolaaday inaynu arrinkan ka hadalo. Runtii aniga hadal hal qodob bay soo jiitay. Halka qodob bay soo jiitay waxa weeye, badbaado waa diin. Aad iyo aad mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad u sacabaysaan dhalinyarada. Intaa kadib, runtii waxa weeyaan waxa kaliya oo meeshaynu ka hadlayna waxa dhalinyaro door intee leeg bay ku leedahay waddanka, maxay tahay, xaggey joogtaa, maxaa laga bilaabay, maxaa la wadaa. Anigu mid baan kaga duwanahay wax badan runtii, inkastoo ay dhalinyarada aada looga hadlay oo laba aqoon yahaan oo runtii Cabdinaasir iyo inankii kale ay loo xilsaaray amase dhammaanteenba, mid baan taaganahay waxa weeyaan dhalinyaro markaynu ka hadlayno anigu iminka runtii marka waxa weeyaan la taabto intaarget meel la taabta qurux badan. Markaynu doonayna inaan runtii isu sheegno reer sanaagow, yaryaraada ama waaweynaada, nin walba maanta hambuu leeyahay, hamba halkaa keenay. Waxa weeyaan anigu iminka caawa anigaygan idin hortaaganayda hor fadhiya, marbaa idinkoo kale ahaa oon cirgaabo joogay, aan adhiga raacay oo miyiga joogay. Waxaan go-aan ku qaatay adhiga markaan raacay hooyaday reerkaygii aan kasoo xirooday inaan horumar gaadho, si aan waxbarasho, aqoon, ilaa teetal, ilaa shaqo aan heer isku gaadhsiiyo. Dee maan tahriibin. Tusaale idin tahay, intiina aan aniga ila mid ahayn baan ka hadlaya. Ma aha in la yiraahdo war dhalinyaradii waa la duudsiyey, war waa la kidhish, war ma aha nin walba adigaa isduudsiyey. Qof walba shaqsiyadiisay ku bilaabataa, isagaa isgaarsiin kara meel, isagaana meel tegi kara. Marka laga hadlayo dowladda, runtii dowladda Soomaaliland waxa weeyaan dowlado badan baa iska dambeeyey, mido midka kale ka dambeeyey. Runtii Soomaaliland intii dowladda kulmiyey waddanka qabsatay madaxweyne Siinaayo, waddanka qabsaday dhalinyaro badan baa la shaqaalaysiiyey. Iminka hadda anigu Hargeysaan ka yimi, qolada Hargeysa iminka xoogaa idinkaga maqnayd baan ahay, qurba joogta nacaska baan raadaa noocaase. Runtii waxa weeyaan inkastoo aan ceergaabo kusoo noqnoqdo bisha saddex jeer imaado, aan jeclahay dhalinyarada iyo gobolkayga horumarkiisa aan ku faano, runtiina sharaf agtiina aan ku leeyahay. Idinkaanay garanaya, laakiin dhul aan layga garanayn baan joogaan halgan kaga jira. Marka runtii waxaan leeyahay, dhalinyaro waa la shaqaaleeyey, laakiin shaqaalayn maxay tari karaysaa? Horta maxay tartaa shaqaalayn? War shaqaalayn waxba ma tarto. Haddaan anigoo Yasmin oo guriga iska fadhiyay lay shaqaalayo, de waxaan iska tegayaa un halkii ma iska fadhiyay bishana waa doonanaya. Waxaan soo koriyay ma jirto. Mushaarkan qaataan ayaguma fila. Idinkana waxba idinkama soo gaadhayaan. Runtii waxaan leeyahay reer sanaagow, de anigu waxaan ka tegay 10 sano ka hor ban ceergaabo ka wareegay, inkastaba aan soo noqdo, cid halka isugu iman jirtay oo mikrofoon ka soo hadli jirtay ma jirin. Haddana dalka waa la hogaaminayay, dhalinyaraa joogtay, business kursoon reer sanaag bay ahaayeen, way shaqaysanayeen, siyaasadday ku jireen. Ma aha in la isku in xaqiiqda in laga tago, maaha aqoontuna ma aha in buug iyo qalin la qaato wax la qoro, maaha. Waa sidii sheegayeen dhalinyaradii iga horreysay, dadkii iga horreeyaa ka hadlay, runtii hadal badan umaan kicin. Laakiin waxaan taabanayaa waxaan iminka intan ceergaabo joogay runtii aad qulubteyda usoo jiidatay, oo aan halka mahadnaq aad iyo aad idinka mahadnaqaya dhammaantiin reer sanaag meel kastoo iga daawanaysaan, ama gaar ahaan reer ceergaabo intiina ay hor fadhidaa iyo inta maqan ay daawan doontaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sida dadaalka badan ee aad isu soo urursateen. Idinku aan beela idin kulmin oo aan ku kulminin arrin gaara, oo aan wax waqtigiina ku luminaya horumarkiina sidaad uga taqallustaan qodobkii la oran jiray ceergaabo iyadaa isku habsaantay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, runtii intaa inaga gudoontaan baan doonayaa. Intaa kadib, runtii waxa weeyaan maxaynu waa run ee wax loo baahan yahay. Haddaba dadkeena haldoorka ah ee lagu dayan karo, ee haween kale, ee rag kale, odayadee niile, maaha inaan dhalinyaro aan ku xiiqno, waayeelkii mee. Anigu iminka waxaan ku jiraa waayeelka cuslaaday baan ku jiraa runtii. Waayeelka cuslaaday anigoo yar baan qaadan jiray, kelmadda aad baan u jeclahay, sababtoo ah inaad dad yaraan isku sheegto ogo weligaa waad yartahay, maskaxdaa laga koraa, maaha da'da midha aan tiriya waxba ma tarayaan. Iminka markii la qiimeynayo dhalinyaradu waxay ka bilaabataa, waxay ku dhammaataa, qiyaastii waa laygu warwareegaya, agtiina lagu warwareegaya. Marka mar waan yaro farxo, waxaan xaydaamka waligood ku jirtaa kamaad fogaanba, laakiin waxaan leeyahay haddaan xaydaamkaa ku joogo isku qanciya xaydaamkii dhalinyaradaad ku jirtaa, waxba ma soo kordhinayo. Haddaba waxaan isku idinka codsanayaa dhammaantiin haweenka, runtii sharafta leh halka jooga, hablo dhalinyaro ah xaflado badan bay dhigeen oo ay kusoo bandhigayeen hamigooda, tartankay ku jiraan, xoogaa raggu dee dumarku idinka yara dambeeyaano, raggu waxay yiraahdaan dumarku ha joogan guryaha,
warguriyaha ha joogan hadaan oo agtiina joognana kolaba soo guriga noogu iman maysaan hadaan sharaf idinku ag joogna hana diidina aan runti waxaan leeyahay anagu garbihiinaan wax ku nahay waxaan ku faanaayo aan wax ku ahay anagu Yasmin ahaan markan meela qaar togo am reer Sanaagta waxay dhiri galiyaa ay garab taagan runti oo aan uga mahadnaqaya meel kasta ay joogan waa reer Sanaag waxay isugu hortageen waa raga waliba especially waa nimanka waxay inanta la weynantaas waa hal doorad ma noqdeen haday idinku hal door iga dhigin Soomaaha xaqiiqdu waxa weeyaan anigu hadaan ku ogoraan waa ilsar hadaan oran waayo waa hal door oo waa saxaafada waa gobolka Sanaag waa ninka ugu soo bandhigab oo muxuu ka waramaa war khayrigu ka hadlaa caafimaadku ka hadlaa aad iyo aad hadaan oranaan tiisa u qirin waxba maxamed tarayo marka waxay kow ka tahay inaynu walaalayaal eedooyin habar yaro abtiyaal adeerayaal dhamaanteen inaynu inagu isu qirno war Yasmin waa hal door sax waa hal doorad ma hayna ma hadsantihiin ma aha Yasmin waa hal door inaan hadaba anigu ku qanco idinku ma hadsantihiin laakiin anigu ma ku qanacayo Abdinaasir aan hawar yar oo xaqir la siiyo runtii waxa weeyaan hal doorka reer Sanaag oo ka ifayo dhalinyarada waaweyn mar walba aan arko isaga hawl wado abaablayaan dhowr jeer isaga aan luuq yarna u golaan ku jiraado hawar yar wada shaqeynaysa thank you taa waxay tahay marka runtii inaynu ku dayno inteena aynu islaanahay aniga iga horeysay aan ku dayday anigu dad baan ka eegay waxan runtii waxa jooga caawa ii sharafa oo aad aan ugu faraxsanahay Abshir Xuseen Maxamed Maxamuud Abshir waxaa dadka dhaariga wada raac jiray waxaan runtii waxa weeyaan runtii waxa waa habeenkii waa habeenkii koobaad ee ninkan dhaariga wada raac jiraan meel isugu nimaadno marka Abshir waxaan leeyahay Masha Allah codkaygu waa ngaabana wax ku dhacay en Abshir waxaan ku lahaa caawadan Masha Allah aad baad ma tanta saabka noogu celiya Abshir cusub en waxaan inta ka dib aad baad ma tantiin runtii waan idin jeclahay Ilaahay idin jeclaado malaa'igtu idin jeclaato Ilaahayna hayna barakee way noo duceynaya dhabanteed madalaha waan ka duceyaayo xagga culimada yar cilmisadaaya Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa ta'ala inuu ino guuleeyo dhamaanteen hamiga aynu doonayno inuu ku guuleysano waa noocma Ilaahay ka waxaan ka baryaynaa horta dadka inay noqono badbaado diinta Islaamka inay noqono oo ay noqono dad culimo ah reer Sanaag runtii ama samarka gobolada Gogoy iyo loo kala saarayo Galbeed marka loo bariyo loo kala saarayo Gogoy wax leedahay reer bariga diinta ku badan Alla maasha Allah diinta ku reer bariga inuu diinta ay nagu badane aan noqono dad markasta diinta xadiiska maxaadirooyinka soo bandhiga oo sida buugta loogu soo bandhigay ee quruxda badan ee loo wado arrinka looga ololeynayo inaynu ku sifowno aad Ilaahay inuu inooga aqbalo in Ilaahay inooga bariyaa dhamaanteen waxaan leeyahay guuleysta waynu wada guuleysanayna waana isku dayanaynaayo anigu waxaan ku dayanayaa ku iga horeeyay idinkuna intiina yaryar ee ku noocii idinka horeeyay ku daydo xagga fiican kaga daydo aad baa mahadsantahay